bismillahi raxmaaniraxiim waa axad saddexda bisha disembar sannadka abaoo ku beegan abaatanka bisha jamaadi awal sannadka taarikhda hijriyadda barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah israa'iil oo mar kale duqayn arxan daran u geysatay xerada qaxootiga ee jabaliya weriye ku sugan aaggaasi ayaa ku tilmaamay waxa ka dhacay maanta xerada qaxootiga jabbaaliya in weligiis aanu arkin wasaaradda caafimaadka falastiiniyiinta ee kaza ayaa ku eedaysay israa'iil in ay waddo xasuuq aan lo aabdayeelin dagaalkii ugu cusla ayaa ka socda qaybo kala duwan oo ka mid a mareyka kaza guutooyinka alkhasaam oo sheegtay in ay hal goob ku dileen lixdan askari oo israa'iiliyiin ah isla markaasna furimo kala duwan ay ku gubeen gaadiid ay leeyihiin ciidanka israa'iil militariga israa'il oo ka hadlay iyagoona khasaarahii ugu dambeeyey ee soo gaaray ciidankooda xesbullah iyo ciidamada israa'il oo duqayn iyo gantaal la isku idaarsaday xadka lubnaan iyo isra'el hogaamiyaasha muslimiinta maraykanka oo bilaabay ololee ballaaran oo halis ku ah dibu doorashada madaxweynaha waddanka maraykanka jo baiden sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maxay tahay ujeeddada دبتا رئيس الوزراء إسرائيل بيمين نتنياهو كل يهي دقال كجزا ميسي ودب إن أجددو آيتاهي إن أسكوبت بعديو وربحن يا فلاقين أرنتن كو آدن أيين كل فقوري دعنا قيب تدنباء برنامج كا يحبين تا وركن يقضو بكله أيان برنامج كا سيدوكله إذن كوهينا رمضان دنت الكلينيك حداد غيرك على يد الغص القص الكه الكوه قروح صنادان قرشا كوه لا عاوة قنجر أتك رمضان كرينيك ده حد قصتو الكها أفكق أنت تصارتو قرط هو صدق جيسو فرحت قابل ويده قرشو هدا وعدك دقة كالي رمضان دنت الكرينيك رمضان دنت الكرينيك وحي قبنا يسار لما انجل انت دا وانت الكها يوح كصو لحر يرعى عفمات كأفكق الكها وحنا حرنتوا يبشن سمي سيقيم الدميس بقول كنتنا waxayna ku taallaa hargeysa wana xarun ku ledahay burco kala xiriir tlfoonadaaadaotdla qd dhwadmarale daawadayaal waad u maadantahay daawaada barnaamijka si aadu hesho wararka barnaamijyada iyo maclumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada kusoo beir wadu maadantay dawada naamj wnu bilbnmraan skrmaadyada xganeekascdadhaawqyieyagarabka militariga ururka xamaas ee guutooyinka alkasam ayaa sheegtay in dagaalyahannadoodu ay dileen ilaa iyo lixdan askari oo ka tirsan ciidamada israa'iil kadib markii waxyaabaha qarxo ay ugu xireen xeradooda oo ku taal bariga deegaanka jahuraadiig ee koonfurta khaza inta lagu jiray iskahorimaadyo culus oo ka socda qaybo kala duwan oo ka mida mareyka haza waxaana weerarkan u ahaa miinooyin أي لا أكتن إذا كإسرائيل أفرتي يا إيه الصبح نمو إساقة إيه وحنا دجا ليها مدى فلسطينيين تو إسرائيل مركب أي إن أي رصاص كفران أسكرتي هرتي أكتن سنة إذا مدى إسرائيل وحنا جوتوني إيه كالقصاب أي شيء إن أي سن وحب سو إذا كودي فليها وقل كم وركا يا شيء يا إن إذا مدى إسرائيل قصارح وجنها الكاسية وكسو جارين من تاريخ إسرائيل iyagu waxay xaqiijiyeen laba askari inay kaga dhinteen dagaalladii maanta ka dhacay marayka kasa guuntooyinka alkhasaam war kaloo ay soo saareen waxay ku sheegeen in taanga ay leeyihiin ciidamadai israa'iil ay ku gubeen aaga khan yunis iyagoo adeegsanaya qorayga loo yaqaan alyaasiin boqol iyo shan sidaasi la mid ah waxay beegsadeen gaarin nuuca cagaf cagafta ama baaldosar oo nuuciisu u yahay d n iyagoo sheegein ay ku gubeen khan yunis sidoo kale guuntooyinka alkhasaam waxay sheegeen in laba taangi ay leeyihiin ciidanka israa'iil ay ku weerareen aagga baytalaaxiya iyagoo adeegsanaya qoriga iyo alyaasiin boqol iyo shan sidaasi se lamid ah qoryaha nuoca loo yaqaan boqol afartan iyo afar milimiter oo ah hoobiyaal ayay sheegeen inay ku garaaceen guutooyinka alkasaam aagga israa'iiltala dejiye ee amatiya ee ku dhow marenka kaza sidaasi se lamid ah xoogaga saraaya al qudus ayaa waxay sheegeen in gantaal ay ku weerareen magaalooyin ku yaalla gudaha israaeil <muchos> maantaoo ay ka mid tahay beer shacba sufa iyo xawliyaad iyagoo ku weeraray gantaalo kala duwan an usoo laaban doonaa wararkamar aza aynu eegno dhanka xadka ubnaan iyo ral halkaasi oo sidoo kale lagu soo waramayo in iskahorimaad xoogan ay ka socdaan xibulla waxay sheegteen in ay weerareen agaga zabdiin oo ah meel ay ku rakab yihiin qalabka raadaarada iyo waliba saldhiga lagu magacaabo rawisad ee ku yaal beeraha shacba iyagoo sheegay in bartilomeedkii weerarkan ay ka lahaayeen ay ka gaareen xibulla fariin ay soo saareen waxay ku sheegeen in gantaalada garabka laga rido ay ku weerareen gaari ay wateen ciidanka israaiil oo marayay deegaanka baytxilaal alkaasi ay ka geesteen dhimashodi dhaawac soo gaaray ciidamada israeil geesta kale telefishinka canaalab toan ee israail laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in afar askri oo ka tirsan ciidanka israa'eil ay ku dhaawacmeen deegaanka le yaraa bedjh oo u dhow kiryad shimona halkaasi oo ay ciidamada xisbulla ku soo weerareen gantaallo geesta kale afayaan u hadlay militariga israaiil ayaa waxa uu sheegay in ay duqeeyeen fariisimo ku yaal gudaha dalka libnaand oo gantaallo iyo weerar lagaga soo qaaday mareyka kaza aynu dib ugu laabanno dowladda biritain ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmiya u shaacisay in diyaarado ay leeyihiin ay ka howlgalayaan hawada mareykaaza war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhiga ee britain ayaa waxa lagu sheegay in diyaaradahan oo sida hadalka loo dhigay kuwa aanbabaanooyinka ama qoryuhu aysan ku rakabneyn ay wadaan wax lagu tilmaamay howlgallo ilaalo ah oo ay ka samaynayaan marenka kaza iyadoo ujeeddadu ay tahay bala yiri in lagu helo xogta iyo macluumaadka ku aadan dadka la haysto arazduqeyn ba-an ayaa socota israeil tanii markii xabadjujintu ay burburtay waxa la sheegay insaacee lasoo dhaafay duqaynti ugu banayd a u hayso mareedaqaxootiga ee jaiayaa mar kalewaaugeystayunrika tirsan tnaljroogoobtaas <muchos> tegey ayaawaaheegay in waa alkaskusoo arkay weligiis aanu arkin weriya anas al-shariif ayaawaxauu sheegay in dhammaanba xerada qaxootiga ee jabaliya burbur xoogan ka muuqdo aalaheegakainudintenaqof wasaaradda caafimaadka falastiiniyiinta ee kaza ayaa waxay sheegtay in israa-iil xasuuq kale ay ka geysatay xerada qaxootiga ee jabaliya sidoo kale xaafadda sheekh radwan ee dhacda magaalada khaza ayaa lagu soo warramaya in sidoo kale israa-iil ay si xun u duqeysay waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in aagga abu eskendar lagusoo warramayo in ciidamada israa'iil ay ka geysteen weerro aad u culus haddaynu dib ugu laabanno xerada qaxootiga ee jabalio wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xeradan ay kunool yihiin amunoolayen yo qofkahor dagaaadasida ay warsa qaramada midoobe waa meel ka midameelaha dadka ugu badan ay ku noolyihiin mareyka az waana meel aad u yar klomr ybamahamwaanaguryo ay degan yihiin dadka qaxootiga ee laga soo qixiyey dhulalka falastiniinta laga soo saaray ee imika isral ay ooga ku haysato wasaaradda caafimaadka ee falastiiniyiinta ee kaza waxay sheegta in afario labaatankii saaci lasoo dhaafay todob boqol oo qof israal ina ku deshay mareka azaweerarada ay geysanayso waxaana maclumaadka ugu dambeya wa sheegaaan ilaa iyo san oo oo kun oo qof inay ku barakaceen suuriyadaaza maxamud al oo afayan u hadlay kooxaha gurmadka deg deg ah ee falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegay in dhowr kun oo qof ay ku hoos jiraan burburka guryaha ciidamada israaiil ay duqeynta ku burburiyeen waxaana duqayntu sidoo kale lgu soo waramaya inay aad uga xoogan tahay ga marka laga tago dhanka wqooyiga oodagaal xooganka socdo a duqeyn baan oo aan horey loo arag ayaa la heege in ku hayso dhanksranta agooda hadii aynu eegno tlisnlagaleeyahara aa waa u sheega in ams imika gacanta ku hayso boqo io abatan yo sade qof iyo waliba meydadka ado toanisraliin waanaay sheegeen in arintan ay tahay mida ugu muhiimsan eenatinyaha u ku sheegayo indagaalka uu wadoagaasimaha guud ee ha-adda caafimaadka addunka ee w ho adanom gabriyasus ayaa waxa uu sheegay in wararka ku saabsan duqaymaha joogtadaah ee kaza ay yihiin wax laga naxo ayna tahay in hadda xabadda la joojiyo fariin uu ku qoray bartiisa eix oo horey logu yiqaana twitterka maanta ayaa waxa uu ku yiri hawl wadeenadona waxay buuqdeen cisbitaalka naasir ee koonfurta waxa buux dhaafiyey bu yiiumanyaal bukaan ama dhaawacya kuwaasi oo saddex laab ka badan intii cisbitaalka u awooday waxaana uu sheegay inuu arkay sida ay tilmaamayaan xuguhu bukaanada qaarkood oo lagu daryeelayo iyagoo dhulka jiifa waxaana markaasi uu sheegay arintan inay tahay xanuun aad u daran waa hagaad xubinta arrimaha diblomaasiyadda haddii aynu eegno hogaamiyaasha muslimiinta lix gobol oo ku yaalla waddanka maraykanka oo muhiim u ah doorashada ayaa waxay soo saareen bayaan ay ka dalbanayan dadka muslimiinta ku haqan goboladaasi in ay joojiyaan taageerada dhanka doorashadah ee la siinayo madaxweyne jo biden iyagoo ku eedeynaya ama ku dhaliilaya taageerada uu siinayo israaeil oo weerar xun ku haysa mareyka gaza ololaha la magacbaxay tuur bayden ayaa bilowday kana soo bilowday minnesota waxaana halkaas la heegayinau dabain la joojiyo taageerada madaene biden oo la filayo in sanadkan inagu soofooleh ee labada unabatan yoafarta mar kale oo u tartamo aqalka cad ee dalka maraykanka looga arimiyo wasiirka arrimaha dibadda ee israa'eil elan kohen ayaa waxa uu sheegay in in kasto aysan jirin cid lala xaajooda iyo wax wadaxaajooda haddana ay diyaaro yihiin inay aqbalaan wadaxaajood kasta oo ku saabsan in dagaalka la joojiyey taasi ou sheegay inay ka taxadiri doonaan oo ay ka fiirsan doonaan wa hagaag haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falakaynta oo aynu aalaaba ku lafagorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga dhanka istraatiijiyadda ciidanka iyo dagaalka iyo weliba amuuraha diblomaasiyadda iyo siyaasadda xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa madhabba in ra-iisal wasaaraha israaeil benyamin netanyahu dagaalkan imika socda uu ka leeyahay hal ujeedo oo ah inuu ku badbaadiyo mustaqbalkiisa siyaasadeed arrintan maxaa ka jira wargeysyada caalamigaah ee wax ka qora dagaalka imika ka socday marega khaza iyo burburka heshiiskii xabajoojinta ah ee dhex maray israa'iil iyo xamaas ayaa waxay ka hadleen xaalada imika taagan waxaana qaar ka mid a wargeysyada caalamka ay dhaleeceeyeen ra-iisul wasaaraha israaiil benyamin netanyahu siyaasaddiisa ku aadan maalinta dagaalka gaza wariyaha magaalada qudus ee wargeeska lemonde ee ka soo baxa dalka faransiiska ayaa falka netanyahu ku timaamay mid deg deg ah oo aan laga fiirsan isagoo ku tilmaamay dagaalka inuu yahay dagaal isaga u gaar a wuxuuna sheegay in ralwasara israiil uu ku mashquulsan yahay badbaadinta siyaasadiisa ku aadan diidmada qaran falastiin ay hesho isagoo isku mashquulinaya cool buu yiri malaawaalka mustaqbalkagaza inkastoo aan natiijo xoogan laga gaarin buyii dagaalkan socda labada bilood hadana netanyahu ma jeclo buu yiri inuu qaato mas-uuliyadda iyo fashilkii amni e dhacay todoadii octoobar mana jirto waa damaanad qaadaya in ugu dambeyn uu iscasili doono wargeyska kasoo baxa israaiil ee lagu magacaabo harri qoraal uu ku qoray qoraaga lagu magacaabo zavi barril ayaa sheegay in netanyahu uu yahay qofka ugu dambeeya ee sheeganaya inuu ciribtiri karo xagjirnimada marease aagn isagoo la mid digay madaxweynihii horeee maraanka joge bush xiligii dagaalka ciraaqa uu socday wuxuuna sheegay inuu huriyey xiligaasi bush xagjirnimada imika jirta islamarkaasina sharciyad uu siiyey buu yiri isaga keligiis duulaankii uu qaaday iyo qabsashadii ciraaq ma jirto meel ammaanaha mareynka khaza sidaasi waxaa qoray wargeeska financial times ee ka soo baxa dalka ingiriiska waxa uu sheegay in burburka xabajoojinta gaza ee dhex martay israa'iil iyo xamaas dadka khaza ay ku nool yihiin xaalad argagax leh waxa uu sheegay in inkastoo ciidanka israa'iil ay daabaceen qariirad khaza u qaybinaysaa lix boqol iyo labaatan goobood oo kala duwan haddana wuxuu isweydiiyey dadka falastiiniyiinta in meel ay ammaan ka heli karaanisweydiinayaan way cadhaybuyiinsanjirinoo agabar or wana ku qorta qeybta rayiga ee wargeyska inton kasoobaa dalka marn ayaa waxay ka hadlaysaa in inta badan adunyada laga sheekeeyo ilaalinta dismayaal qadiima ama wayaalo muhiim aaaatimiwaamd in nafta baniaadanka aysan qiima lahayn waa la j waaka socda marea argtiri dad badan oo muhiimad siinda ilaalinta dadka iyoruuxdooda ltatiiiaaasocdtii ad sidalagu eego waadhumi doonta baniaadantinimadoidilwiii warare kusoo korna arimahan barnaamijyadena soo socda ayaa idinkugu soo gudbin doona adi aa la idmo

شركة نورد سيسو نقص كوغ ديارين وا إمارة لكشري هوميس إمارة لكشري هوميس وحيكو هاي ساد اسميا لادو دادير وقيبا كلا دوان او قرية ديگانا دمان حافظه او باهنا يين دبا قصتنا وحا يهي مدرسة دا قرانكا سوبرماركت كافاتيريو البيوت ويشو قارة kaamerooyinka ammaanka baarkanka gawaarida gooba carruurta ku ciyaaraan hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocaan rag iyo dumar waa mashruuca imara heigts waxaana laga hirgeliyey magaalada nairobi aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan faahfaahin dheeria kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda w in lni haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsimaad la jeceshahay waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaanada yurub ula bareeraan إلى هاي نو كوبوكسيو إي ورك أن كبوغو برايفت ووك إن كيرينيك وحرون رنكا عافي ماتكا وو أديكتا داتكا دجن يوروبيا يوكي وحنا كوكا بني سار دمان هولها عافي ماتكا حرون تو حي فرونتا هاي مالموت إي سبوع إيبا حرون برايفت ووك إن كيرينيك وحرون عافي مات أو كدي وانجشن دمان لما ها عافي ماتكا دولة دا يوكي سدو كرنا وحي حرون تو بحيسا ممبر شيب كوسا هلية إن مركا دونتو دكتور الله كل مكرتو وحي فا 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 هيرو ديري وحات تلفون نضا يا براها بلشادة شاشدك هاغمول